waxaa mar kale dib ugu soo laabanay barnaamijkeenii Soomaali Star ee TV oo aad ka daawataan saacadda markay tahay 4:00 galabnimo. Qaybtii hore barnaamijka dadka hadda la kuwsaday waxaan u sheegaynaa in qaybta hore ku saabsaneyd gabar Soomaaliyeed oo halkan ku wareysanay stuudiyaha maanta Isniina, oo barnaamijka nagala qayb qaadatay gabadhaasoo ka socotay Fortag ama shirkad maaragtay caawineysa dadka aan lixda lixaad u dhammeyn oo maaragtay ama fanqoon hindirada kuwa ladhaho. Marka kuwaas ayay caawineysaa oo qofkii maaragtay qof xanuunsan ama ehel ama qaraabola ah ama yaqaano uu la soo xiriiri karaa oo iyadoo khiilta ama shaashadu idinkugu qoranya telefoonka gabadha iyo maaragtay homepage aad kala xiriiri kartaan. Muna, marka aada baan ugu mahad celineynaa qayb qaadashada nagala soo qayb qaadatay maanta barnaamijka. Waxaa noogu xigay mar aan booqasho ku tagnay jaaliyadda Halmstad ee magaalada gobolka Haaland oo aadna loogu soo dhaweeyey. Waxaan halka mahad uga celineynaa maamulayaasha jaaliyadda oo ka mid yahay oo hormood u yahay Xaaji Yuusuf oo maaragtay waree siyaas qiimaha badan aan kasoo qaadnay jaaliyadda. Qeybo kale oo caruurta ku saabsanna iyo masaajidka iyo dib ayaan maaragtay barnaamijyada kale usoo sii deyn doonaa. Barnaamijka maanta qeybo kale ayaa kugu talagalnay oo ka mid yahay dadka reer Halmstadna halka waa ka wada salaamaya dhammaan, halma hadalku ma jiro. Marka ayagana maaragtay kulli waa wada salaamaya, aniga maaragtay jamac ahaan wada salaamaya kulli dhammaan reer Halmstad. Waxaan jecelnahay in maaragtay booqasho markana idinkugu imaan doono oo aan idinka soo duubi doono dhaqdhaqaaq iyo maaragtay howlasha aan Soomaalida u wadan. Waxaanan idin leeyahay maaragtay hawshiina hore usii wada. Haddaanahay bahda meediha Somali Star TV magaalada Stockholm, Somali Star TV oo daawataan saacadda markay tahay 4:00 oo kasoo gala hawada Omna Canal ee magaalada Stockholm local TV geed. Qaybta labaad waxaa booqasho ku tagnay fanaanadii weyneed Saada Cali maray booqasho ku timi Folkusus Erinkibi SSC ayay maaragtay ku casumay halkaas. Jaaliyadda waxaa anaga TV ahaan nagu casumay Somalis Culture Forening oo madax u yahay Master Cabdinaasir Daanya. Marka Forees Bugoonaan kasoo qaadnay fanaanada, waxaan kaloo maaragtay soo dhaweynteedin aada baan uga qayb qaadanay ilaa airborg. Marka hadda qayb ka mid ah idin tusi doonaa, kadibna dib ayaan maaragtay isu maaragtay macsalaameyn doonaa. Waxaana kusoo gabagabeyn doonaa barnaamijka sanad guuradii 48-aad ee gacaankii 21-kii Oktoobar oo maaragtay isagana qayb aan ka tusi doono oo ku saabsan maadaama bishii Oktoobar 21-keeda loo dabaaldegayay. Marka si aad maaragtay u xasuusataan dowladdii hore ee Soomaaliya ka talin jirtay oo hogaamiye ka ahaa Maxamed Siyaad Barre, General Maxamed Siyaad Barre. Marka kusoo dhawaada taranka u taagan bannahay aniga ila mitin anigu waxaan ahay fanaanad Soomaaliyeed, waxaan u hadlaa ummadda Soomaaliyeed qoon kasta oo dulman ayaan u hadlaa mid la gumaysa, iyakastoo hadda aynu gumaysa ku wada jirnay qof qolo maskaxda laga gumaystay iyo qolo guud ahaan la haystaba aynu nahay oo aynan xorba ahayn. Haddana ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u hadlaa, kii ammaan lehna waan ammaanaa, kii tusaale u baahan aragtidayda waan tusaaleeyaa, kii dhibanna waxaan ku raba dhibta ka daaya ayaan idhaahdaa. Weligayna saasaan lahaa, waana oran doonaa intaan noolahay ama ha laygu ceebsan yaa lagu ceebsan. Thank you.
الله.